أقاسمها جودة وسارة دهور ومرينة مالية ده سومالي لان محمد عبد القرحان أيام مانتا كورمير كسو مراي حفيس يدا عشورها بريغة اي قبل كاوضل كستمكا اي حساباتكا اي قودهان قبل كاوضل وحان السودوي مسؤولين تكالدوان اي وسارة ده مالية ده وقوه الرئيو عبد الله هذا النور مامولها عشورها بريغة كلان كانوها مدلقو قيمين ايو او درسكا نظام كالدخلي قرورينتا اي سند كان سيدامان يلا بدكون يلا بي يلا باتنكا ugu horeyntii waxa kulankan kormeerka faahfaahin ka bixiyay in waxaanu gobolka awdal khaasatan in xarunta wasaaradda maaliyadda ku soo dhaweeyayna agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda in waxaanu yeelanay xog isweydaarsi ku saabsan dakhliga iyo habsami u socodka hawlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda oo qaranka u qaabilsan tahay waxyihiisa kala duwan سيدة حسابات كجود عشورها برقة كستم كا يعيدا ماذا بوليس كخاصة ايضا كيلالنت عشورها وحن مهد نقبل لعدن وسو تشيدنينا اقاسمها قودة وصارت دهر مرنتا ماليدة danka kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa isaguna ka warbixiyay ujeedada safarkiisa waxana uu tilmaamay in kormeerkani waa mid ka mid ah shaqooyinka madaxda wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ku marayaan goobaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda waxaanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa in maamulka gobolka xisaabaadka gobolka kastamka cashuuraha bariga ciidanka ilaalada cashuuraha oo runtii kormeerka aanu sameynay ay nooga soo baxeen inay dadaal badan iyo shaqo wanaagsan ay ka hayaan gobolka nidaamka hawlgelinta shaqaalaha qiimeynta shaqaalaha iyo socodsiinta shaqada iyo guud ahaan isku xidhnaanta gobolka iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka ka hawlgala taas oo tilmaamaysa in ay runtii gobolku wasaarad maaliyad ahaan uu shaqada u wado si waafaqsan iskaalmaysi iyo xog wadaag iyo isku tiirsanaan dhexdooda iyo dibadoodaba ah intii kormeerkani socday sidaad ogsoon tihiin waa dhammaadka sanadka 2022-ka waxaanu qiimeyn iyo kor joogtay in aanu ku sameynay heerka uu marayo odoroskii dakhli soo saarka waxaa nooga soo baxday inay dadaal badan ay sameeyeen waaxaha dakhliyada ee kastamada cashuuraha iyo ciidanka ilaalada cashuuruhu waxaa kale oo aanu qiimeynta iyo kormeerka aanu ku dul istaagnay inaanu ogaano heerka uu marayo nidaamka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee casriyeynta habka dakhli ururinta iyo habka kharash bixinta waxaa kale oo runtii aan nooga soo baxay kormeerkan habka maamulka miisaaniyadda iyo siidaynta kharashaadka ee gobolka ee xafiiska xisaabaadka guud in iyaduna ay u socoto sidii loogu talagalay oo ay isku sargo'ayso insha Allah dhammaadka sanadka iyo maamulka kharashaadka gobolku waxa kale oo eegnay sida ay u socdaan sistamyada iyo nidaamyada kale ee lagu maamulayo kharashaadka waxaanu dul istaagnay baahida loo qabo ciidanka ilaalada cashuuraha xoojintooda waxaa kale oo runtii aanu si fiican uga mahadcelinaynaa talayaha ciidanka ilaalada cashuuraha habka iyo hanaanka uu hawlgeliyay tirada ciidan ee la joogta uu ugu qaybiyay goobuhu siday u kala daran yihiin amba ugu kala muhiimsan yihiin waxaan la ilaawi karin oo runtii aanu iyagana u mahadcelinaynaa bara saabka gobolka oo nin waayeel ah oo waaye araga oo runtii gacansiinta siday saraakiishu noo sheegeen gacansiin wanaagsan ka siiya meelaha looga baahdo dakhli ururinta taliyaha qaybta gobolka oo runtii isaguna nin muddo kara waaye araga oo isaga la'aantii wax badan aanay awood u yeesheen wasaaradda maaliyadda ururinta iyo maamulka hawlaheeda kala duwan isagana aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa Axmed Riyaciil Tire warbaahinta SBC Borama.